kulankan waxaa soo qaban qaabiyey macadka samadoon oo ka shaqeeya arrimaha la xiriira cilmi baarista nabadaynta iyo weliba sidoo kale istaraatiijiyadda. Kulanka waxaa si weyn loogu lafaguray isbeddelka siyaasadeed ee hadda ka socda geeska Afrika, taas oo ay hormuud ka tahay dowladda Ethiopia. Waxaa kulanka lagu martigeliyey aqoonyahanno Soomaaliyeed oo dhammaantood ka jawaabayay su'aalo ay weydiinayeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka, oo wax ka weydiinayey sida Soomaaliya saameyn ugu yeelan karo isbeddelka hadda ka socda geeska Afrika marka laga eega dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo weliba sidoo kale siyaasadda laf ahaanteeda. Haddaba waa kuwan aqoonyahanada ka qaybgalayay kulanka oo markaasi sharaxaad ka bixinaya isbeddelka saameynta uu leeyahay iyo weliba sidoo kale xawaaraha hadda uu ku soconayo. Waxaa ku qaadanaya taas ku talagal, taas waa mid. Marka laga hadlayo siyaasadda ama istaraatiijiyadda laga hadlayo, haddana laba iskuul ama laba aragti ayaa jira. mid waxaa la dhahaa iskuulka realistaha ama almadrasa alwaaqiciya ninka carabi yaqaana, midna waxaa la dhahaa almadrasa almithaaliya ama ninka ingiliish yaqaana the idealist school. Waxay ka jawaabaan laba su'aalood oo kala duwan. Mid wuxuu ka jawaabaa what ought to be ama maada yanbagi, maxaa fiican. Midna wuxuu ka jawaabaa what is oo maa huwa alwaaqic. xaqiiqa ahaantii badanaa waxaa laga hadlay maxaa fiican iyo maadaa yanbaqi, laakiin markaan qarannimo sax ka hadlayno waxaa laga hadlaa what is maa huwa alwaaqic, xaqiiqadaa laga hadlaa. Madaxduna ama hogaamiyaasha qarankun kuma xisaabtamaan, isku diinaan nahay, waa isla san dhuuban nahay, dirisaan nahay, laguma xisaabtamo. waxaa lagu xisaabtamaa waxa la dhaho almaslaxa alqowmiya alculyaa, ingiliishkana waxaa lagu yidhaahdaa national interest and no way to compromise, no way to compromise. arrin kaleeto u baahan in isdudda waxay tahay, ma waxaan ka hadlaynaa soomaali annagoo cirqi ah, mise waxaan ka hadlaynaa annagoo ah soomaaliya, annagoo state ah? waxaa la rabaa in la kala bixiyo, waxaa la rabaa inaan kala ognahay farqiga u dhexeeya, waxaan rabaa markii inaan ka hadalno annagoo state ah. marka state maxaa ah marka? what is the state? state waxaa ah political institution ama mu'asasa siyaasiya oo haysata saddex arrimood: legitimacy sharciya, to control its people and territory, dadkeeda iyo dhulkeedana maamusha oo u xiran yahay oo cid soo geli karta ayna jirin, and delivering political demands. state-ka looma sameyn muraayad ahaan in laysku fiirsado, waxaa loo sameeyey inuu dadku adeego. annaga marka soomaaliya halkeen intaas ka dhah ciidamada kale Kenya ciidankeedu 40 ilaa 50 milyan kurkuruma, walaalayn Jibuuti ma xuma adkoodkuba, laakiin Jibuuti waa la kor degayan waa la ilaashadaa, adiga qof ku ilaalisa ma jirto. Eritrea ciidan aan yareynaya qabta isaga celisa faadama dagaalkii ka socda, waad ogtiin banaanka dhigta, waa huwaysanta aad ay u shaqaysaa. annaga ciidan ahaan halkaan joogno idinkaa taqaanaan umalayn, asaga waa ka gudba halkaas. marka waad u jeedaan meelaha arkaba waa nala kaga sarreeya. demoqraadiyada saaxiibaday akhrihayaan geeska Afrika sooma gaarin, waa hadal. dictatorshipkii qabiilka ku dhisnaayaa geeska Afrika ka jira. geeska Afrika waxaa la arkaa maanta waxaa lagu cabiraa dano awood ku xiran. calaa kulan Ethiopia idaa hogaamisa halkan. geeska Afrika Ethiopia hogaamisa, waxay u socotaa inay hogaamiso, waana danteeda dantaada. waxa ugu weyn oo dibadda ka dhacay waxay ahayd arrintii Eritrea iyo Ethiopia, oo iyada laftirkeeda aan ku imaanin wadatashi badan oo gudaha aan ka imaanin maalintii, oo laga yaabay inay wax ka yimaadaan, xataa iyada laftirkeeda wax ka yimaadaan iska dhici karto, inaan lagu qanacsanayn dowladdu waxay ku dhawaaqday xitaa wax soo bixi karo. laakiin aniga waxaan qabaa
isbeddel aan dhacay kaliya aan raahno yaan lagu degdegin ammaanta faraha badan ee la siinayo isbeddelkaasi maartay waxa weeye waxba isbeddelay shan bilood baa laga joogaa aan aragno ka qaybgalayaasha kulanka ayaa soo jeediyay in la kordhiyo kulamada noocaana si markaasi loo helo sharaxaad dheeraada oo ku aadan xaaladaha ku soo kordha guud ahaanba adduunka gaar ahaana qaaradda afrika cabdifatax xasan kalgacal warbaahinta dalsan muqdisho